kulan magaalada muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka shanta shangaani afarta xamar iyo culimadooda ayaa waxa ay kaga hadleen qaabka loo qaybsanayo kuraasta matalaada gobolka banaadir ee aqalka sare. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ismaaciil aadan bariise. Shir maanta magaalada muqdisho ay ku qabteen odayaasha dhaqanka shanta shangaani afarta xamar iyo culimadooda ayay kaga hadleen kuraasta matalaada gobolka banaadir iyo cidda mudan in lagala hadlo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimo, dhalinyaro ka soo jeeda beelaha dega gobolka Banaadir. Shirka kadib ayaa waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay odayaashii ka soo qayb galay kulanka, waxayna ka dhawaajiyeen in toos loogu yimaado odayaasha dhaqanka shanta shangaani afarta xamar iyo culimadooda oo ah dadka mudan in lagala tashto matalaada gobolka Banaadir. Maanta oo taariikhda ah labada bisha Luulyo bisha toddobaad waxaa maanta isu yimideen shanta shangaani iyo afar xamar iyo culimadoodii waxayna meesha isu yimideen waxaa waaye dadkii rasmiga ahaa oo odayaashii la yaqaani waaye oo abkaabka isku soo gaaray. Annaga waxaan beelaha maxaan u sheegaynaa walaalaheen nala degan magaaladan gobolka Banaadir beelaheedii in ay wixii oo ah tala ah waxaa ka go'daa shan shangaani iyo afar xamar iyo culimadoodi. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa walaalaheenii mudulood, maadaama ay waqti badan aan soo wada dhaqannay, waqti badan aan isdhaqaanay, waxaan ka codsanaynaa in dariisa laga soo gelino, albaabka laga soo galo oo loo yimaado dadka rasmiga u ah beledkan. Beledkan waxaa rasmi u ah shan shangaani afar xamar iyo culimadoodi. Qiimaha iyo qadarinta leh waxaa bogashaan fadhiyo afar qabiil xamar iyo culimadooda iyo shanta shangaani. Waa dadkii odayaashii xamar oo go'aanka ka gaari lahaa go'aan kasta oo ku saabsan dhaqanka xamar. Odayaasha mundulood walaalaheena waxaan u sheegaynaa odayaasha qadiimka ka go'o wax kasta oo xaal ah afar xamar iyo culimadooda iyo shanta shangaani. Waxaan ku soo dhaweynaynaa mundulood in arrimahaas laga soo gelin shubaakada laga soo galo albaabka. Teedii kale waxaa jiro 11 sano ka hor waxaa la yidhi odayaasha beelaha Soomaaliya idil waxay ku kulmeen gaadiidka biliiska kulli waa la aruuriyey. Ugu yaraan ma ay aadeen kii oday dhaqan ah iyo kii oday dhaqan ahba koofidaa isla qaatay. Marka kadib waxay caddaatay odayaasha dhaqanka kaligooda inay nadiif noolaan inta daliisla gashayna oo daad ka qaaday. Waxaan ka rajaynaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan beesha mudulood oo aan xamar wada degno naga dhexayso xiriir dhaliyo dhaqan diin soo jireen ah naga dhexayso weli garanayaan dhaqanka Banaadiriga wax allaala wixii ku saabsan gobolka Banaadir ama arrin dhaqan wixii dhaqan oo dhan oo ku saabsan arrimaha dhaqanka inayna kala soo xiriiraan odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah. Cali Xasan Bilaal ayaa ugu dambeyn madasha ka akhriyay war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka shanta shangaani afarta xamar iyo culimadooda. Maanta oo taariikhdu tahay 2/7/2020 waxaa halkan iskugu yimid odayaasha dhaqanka beelaha Banaadir ee ka kooban afar xamar culimadooda iyo shanta shangaani. Waxaana ka soo baxay bayaankay ku shireen midka 1-aad odayaasha dhaqanka reer Banaadir waxay caddaynayaan inay ka kooban yihiin afar xamar culimadooda iyo shanta shangaani. Tani 2-aad dhammaan beelaha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa in arrin waliba oo ku salaysan dhaqanka inay kala soo xiriiraan dhaqanka rasmiga ee afar xamar culimadooda iyo shanta shangaani. Midka 3-aad odayaasha dhaqanka qoomiyadda Banaadir waxay soo dhaweynayaan matalaada gobolka Banaadir oo uu ku yeelanayo aqalka sare. Tan 4-aad waxay ugu mahadcelinayaan xildhibaanada
قلها شعبك رزل وزارها مدحوينها إيو إن ألالا إنتي قعن كجيستي متلاد أقل كسره قول كبنادر أقويل نايو تنشالاتنا وحن سوجيدين إن لسود الدجيو اسمها مقامك قول كبنادر وبالله توفيق اسمعي لدينا بريسيو تلفشن كالصومالي كيبل مقالة مقدشو.